dhammaan dadkiin aamka jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ay dhammaantiinta xisbiga wadani ayaa tihiin. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu cududeeda ka muujino, inaynu taageeradeena muujino, una muujino xisbiga wadani codkana siino maalinta codbixinta. Haddii ilaahay ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa oo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhammaantiin dadkiina bacadka taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xisbiga kulmiye oo xisbigii dadka aynu u garaacaynay 16 sano, 16 sanana halkuu ina dhigay iyo waxa uu inoo qabtay waa arkaysaan. Waxa loo wax laynoo qabtay ma jiraan. Iminkana dee waabad arkaysaan oo waxaa lagu kaami garaynayaa lacagtii dadka masaakiinta loo soo ururiyay, la yidhaha abaaraha lagaga bixinayaa. Wax rajo cusuba ay soo wadaade ma jiraan. Dee odayga aynu meesha markii hore ku eegnaynayna uu ka baxay. Iminkana nin aynaan garanaynba oo aan inaba garanayn oo aynaan iskoola lahayn oo aynaan aqoonba u lahayn ayaa soo socda, oo dee shaqadiisuna ay ahayd shaqa askari. Shaqada askarigaana dee wadanka ku aamini kari maynay caruurteena. Caruurteena ma qoriyeen u dhiibnaa? Maya maya. Kuwan naagiin hortaagay ma qoriyeen u dhiibnaa? Maya. Waxaynu doonaynaa caruurteena madaxweyneyaal noqdaan, mustaqbalkuna uu noqdo mustaqbal khayr qaba oo intan iminka aynu nahay ka sii wanaagsan. Marka qof walba codkaaga waxaad ku taageeraysaa xisbiga wadani. bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha magaalada ee reerka iyo dhammaan waxgaradka reerka ee dhan oo halkan jooga iyo odayaasha dhallinyarada haweenka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaa anigu way farxad maanta inaan halkan imaado, waayo waa magaaladeedii halkan shalayta waxaa ka dhacay in qoladii dee xisbigii kulmiye uu idin yimid oo idinku yidhi maantana waa nakan kulmiyena. Dee waynagii ogeyne intii badnayd 16 sano aynu u garaacaynay, anigu dee raggii durbaanka ugu badan u garaacay baan ahaa. Hase ahaatee dee waynu ku khasaarnay, oo dee wax alla wuxuu inoo qabtay digmi ahaan iyo reer ahaan midna ma jirto. Ragga halkan idin yimidna dee waa raggii aynu hore u shirimnay. Maanta waxaan leenahay anugu dee maanta anugu kiin horeysa, waayo hor magaalada degmada hore maan imeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkaygii inaan hor imaado. Waxaan idin leeyahay xisbiga wadani ayaa maanta horta Soomaaliland waa isbedel doon. Waxaana isbedelkaa ku kalifay baahida dalka taalla oo kulmiye oo hore loo shirabay oo aan dalkii waxba ka qaban ee sameeyey uun inuu dad naasnuujiyo wadankiina in yaroo kooban uunbu gacanta u galay. Intaa kooban uu gacanta u galay ayuubbaa horta nuugaysay. Intiibaana maantana ina leh war maantana annagii waa joognay ee waa nakan. Dee waxaan u malaynayaa mala waxay is yidhahdeen war dadku caqliba ma laha, reer war cifraana dee caqliba ma laha bay malaa sii yidhahdeenoo. Dee kuwa aynu shirabnay ee 16 sano aynu hor fadhiyey ayna lahaa wax walba halkan aan jugiyo magac ka soo siinayna, ee iyagoo maran maalin walba war cifraan imanaya ee odhanaya maantana cod baanu doonaynaa. Dee aniga waxay la tahay in reer war cifraan ay ka tashadaan oo degmadani dee waa degmadii dalka u soo halgantay, xuquuq badan bay ku leedahay dalka, wax xaq ay ku leedahay meel kulli hoo Soomaalilandi way yartahay. Waayo dee raggeeni baa halka ku wada asan. Waxay u halgamayeenna waxay ahayd inay xuquuqda ay leedahay war cifraan iyo dalku inuu helaabay ahayd. Dalkiina maanta wuxuu gacanta ugu jiraa dad uun dhuuni uun ka hadlay ee aan wax kala ka hadlayn. Kuwa inagii nagaga jiraan oo kuwa noocaas oo kale ah horaynu jirabnay, waynu jirabnay horaa u aragteen loo sheegi maayo mid yar iyo mid weyn toona. Waa ogtihiin oo iskuulkii halkan Qurbajoog idin ka dhisay cid idiin furtaa la waayey oo ardaydii sekondariga ahayd idiin saddex macalin oo quri keeni kari waayeen. Saddex macalin maxay yihiin ayay ka keeni kari waayeen wasi dowladda Soomaaliland ay ku jireen. Waxay noqotay inaan Soomaaliland inaan cifraan dhexgalo oo dhinaano waan iskuulka aynu furanno oo aynu qaadhaano oo la qaadhaamo macalimiinta iskuulkiina caruurtayda ku dhigta. War waxa wax idinku filan maanta iskuulkiini aa arkaysaan ee caruurtiini ay ku jiraan oo aa u laadihiin mushaharkii caruurta, kuwa noocaasa inaad maanta doorataan maaha. Waa inaadan caqli keentaan. Anigu waxaan idin leeyahay reer war cifraan ee daatiin
dhammaanteen intaynna halka joogtaa dee horta xisbiga wadani baynu nahay. intay naga maqalna inaynu keenno oo xisbiga kusoo hogaamino, waayo Soomaaliland dhan waa isbeddel. maanta haddii reer Wareec Faransiis ka hadhaan oo ay isbeddelkaa ka hadhaan, horta Soomaaliland oo isbeddel bay doonaysaa. codkaa halkaa ka bixisaan baana reer Wareec Faransiis wax ladeeg, ayuu wax lagu qabanayaa. qolada kulmiyaha idinla waanu la siiyay codka, waxa beentood waxa alla waxay cod hayaan ma jiraan iyo waxay idiin qabanayaan toona. waayo hadday wax idiin qabanayaan 7 sano ay taagnaayeen oo ay dowlad hayeen, maxay idinku qaban waayeen? habeen iyo maalin waanu dhex joogna waanu la hadlayna. waraadeer dadkan xuquuqdooda u qabta, nin walba gurigiisu seexdaa, mushaharkana uu qaataa, cidda telefoonka usoo dirtana uu ka xidhaa. maanta waxaan leenahay Soomaaliland way dhaqaaqday, isbeddel baanay u dhaqaaqday. idinkuna isbeddelka u codeeya, xuquuq wixii aad leedihiin ee Soomaaliland ay degmadan ay ku leedahayna waa ka helaysaan. guddoomiyihiina uu idiin imanaya isagoo soconaya, martaasaanu idinku keenaynaa ciro haddii Ilaahay ka dhigo. marka uu idiin yimaado, wixii uu idiin ballan qaadana annagaa idinka soo qaadayna. annaga hore noobaydaan shirabin, waxaan doonaa maanta inaad na shirabtaan. raggii beenta idiin sheegi jireen aad tiraada war maanta waqtigiinna uu dhammaadee. bye bye. waxaan idin leenahay waan isbeddelka u codeeya oo xisbiga wadan u codeeya oo wixii xuquuq ah u leedihiina. maalinta dambaan anagu halkan idinku nimaadnay idin ilaano war waxbaan doonayna. waxaan ugu tiraahdaa war ku yimaatiin kii waan arooshi rabnay been aalayaal laga dhaqaaqa. war waxaan idin leenayaan lacag yar laydii keeni waa ogtiin. maanta waxaa lagu ololeynayaa lacagtii Soomaaliland laga ururiyey ee la yidhi dibidejinta dadka abaaraha lagu siinaya. wax alla wax Soomaaliland iyo Wareec Faransiis looga soo gaarsiiyey ma jirto. lacagtaa la sidaa ee laydin keenaya ee maalin walba laydinkaga dhex ololeynaya waa tii abaaraha laydin siinaya adhiga laydinku ibin lahaa. xisbigaasina calankiisa waa aragteen oo xisbi kala qaybiyaa. calankaa uu sitaa idinku filan, waxaa calankaa uu sitay sawirkiisa ayaa idinku filan. sidaasaanu Soomaaliland u kala qaybiyey, horena uu kala qaybiyey, iminkana wuu sii kala qaybinaya. waayo dee barigu waa galbeed iyo Soomaaliland waa bari iyo galbeed. wax alla wax bari laga qabtayna oo dee muuqatan qof waliba indhihiisu ku arkaa. waxaan idinku celcelinaya intiina wadani iminkay hortoon ee reer Wareec Faransiis inaa reer Wareec Faransiis oo dhan ee codka ay siiyaan xisbiga wadani ee isbeddel doonka ah. xisbiga codka ma siinaa oo ma nagu taageerteen? sidaasaa inoo ballana, shirabaadaasaa inoo ballama, waxaana inoo ballana maalintaan waxba idiin soo qaban weyno inaad na eridaan oo aydaan odhanin war waa kuwii uuna soo dhaweeyey oo idaan odhan waa tole tolimada meeshaa ka saartaan oo waxaad doonaysaan aad doontaan oo wixiina aad goosataan cid kastoo halkaa idinku timaada. waxaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo wixii magaalada ka qabiya intaa odayaashu iminka ay sheegeen waayo MCH ma leh, waa ogtihiin, ma laha meel wax xashiishka laga qaado, looma waayin, waa gaari yar 15,000 baa la siiyaa oo dollar, ambalaaska 15,000 oo dollar baa la siiyaa. maalinta halkan lacag maalinta kulmiya yimaadana lacagta halkan ku isticmaalo ama idin dhaafo, dee waa garanaysaan. waxa weeyaan inaad indha yeelataan oo caqli yeelataan oo aan arrintaasi mar dambe laydinku soo celcelin. waan markay halkaa ka soo baxaan ciidda ku qasa. waxaan idin leeyahay markay halkaa ka soo baxaan ciidda ku qasa, waayo waxba idin ma hayaan, beenlaya idin sheegin. haa ciidda ku qaso waa tiraa, waa naga taga waa ku shalay baa tiini. annagana maanta na shira baan idin leenahay. waxaa inoo ballana sidaasaa inoo ballana. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wixii kale arrina odayaashan kusii balami doonaa.